بنجيجا دار السلام يا كميدا ها كغيب غاتايا شعر ودا جناسيكا سجالا دي سوماليلان او مانتو لبا تنكا تشيني وريا سيرس مي وغفر مي مغالا دا برو ايا دار السلام بانكو سو بنجيجي ادجي هوفن يا دور كهرو مارينيد اي هادي يشير وكغيب غاتو kobcinta dhaqaale iyo ganacsiga Soomaaliland waxana faahfaahin ka bixiyay qaabka ay uga qayb qaateen arwo ganacsiyeedka burco gudoomiye ku xigeenka guud ee Dar es Salaam Bank Cabdi Qani Xariir Ismaaciil iyo gudoomiyaha laanta burco ee Dar es Salaam Bank Sheikh Ibraahim Jaamac markii ugu horeeyay ee aanu arwadan oo kale magaalada burco kale kulanno guud ahaan sanadkii 2012kii ayaanu ka furnay Dar es Salaam Bank branchkii labaad meesha lagu dhaahdo burco waana magaalo aad iyo aad loo soo dhaweeyay haday tahay ganacsateedeeda haday tahay ganacsada waaweyn ganacsada hoose dawladda hoose iyo dawladda dhexe gobolka Togdheer guud ahaan anaga lafteedu waxaanu furnay oo dadka barnay gobolka Togdheer in bangi uu qofku furan karo account furan karo lacagtiisa kaydsan karo sidoo kalena haday aan halkan uga faa'iideysto halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Dar es Salaam Bank inuu maal geliyo oo gacan qabto ganacsatada waaweyn ganacsatada dhexe ardayda iyo dadka developers-ka kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisaba sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay akoonnadii ka furtaan akoonkii savingka akoonkii currentka sidoo kalena adeegyo dheeraad aan ugu darnay oo ay tahay e-banking-kiinu xafiiskiisa ka eegto sidoo kalena inuu kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo oo akoonkii lacagtiisu taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa si adduunkan casriga ah uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access kareeyo wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga ah ugu horreeya laptopku marka Dar es Salaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco inaanu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptopadii ay uga baahnaayeen haday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba runtii waan aad baan ugu faraxsanahay carwadan sagaalaad ee Soomaaliland ee lagu qabtay Burco waa runtii waa fursad aad u qiimo badan oo runtii aad ugu baahnahay ama aan ugu baahnayn inaan ka faa'iideysano banka Dar es Salaam Bank waa bankii ugu horreeyay ee Soomaaliland laga furo ee private ah waa bank kulmiyay sharcigii ama baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya maca dalika maalgelintiina samaynaya dadkii laba faa'iido ayuu yahay mar waxa weeye sharcigoodii buu ku dhaqaya marna waxa weeye de maalgelintii bay ka helayaan aad baan runtii taa aynugu faraxsanahay wax badanna wuu soo qabtay iminkana wuu diyaar buu yahay bulshaduna ka markaati in yacni qiimihiisa iyo halka uu kaga jiro way ka wada markaati hadda waxaanu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore ardayda dadka da'yartan wax baranaysa waxaanu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeega waxbarashada oo ka mid ah laptop runtii si degdegana loo siinayo qiimo aad u jabanna la saarayo inay ka faa'iideystaan da'yarta iyo dhallinyaradu inay ka faa'iideystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan adeega laptopka maalgelintii baa iyana jirta oo wax badan iyadana loo maganaysaa akoonfurada qofku inuu wixiisa ku kaydsado oo waxyaalo badan uu kaga kaaftoomo runtii waxaasoo dhammiba waa adeegyada uu qabto maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga badda burco